الو آه كابتن ايوب مجددا، كابتن ايوب مجددا، آه نقاس هو انه وياه بارك الله ما شفتوه يا آه آه ما تقانا شن يتوقعات وشن يتوقعات بلشينو اوي صوصا بلشينو هبين سقدح الاردن ما انا اوي واي وقف كاس ما انت دنو اوي اله ابورتي ما كل دارتي وحي هي مال المرغو واخ كلا كما اوي دلا سانجرا دفور كاس ان لين بان جبن كرين شينا لا ترتميا 18 مليون الله وحسيه باه ما عينك ودعينك هل استجيو هدي عيد وحوي الى هي كبر غد مدافيو انا كايجوك يجد مدافع كايو دارود لانغا بنغ واخ بدن بالان دير ان هي بير بالارم بان هاي كلان ما يكو هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جهان بشدة الصوماليات سودة ولا إن حتى هرو مغلي جت ما سوي كجوبة قرنية دي لسكور كفاية حتى لو قرنية واحد بلا مي فيديو يدي كجوبة يا شين على الحيل برونتو وحنو بدن تهلاكي ولا مهران واحد دونا يا ورنتي runtu dadka kama naxiso in runta la soo sheegana waa mahuraan buur xaqiiq laakiin waxa rajaynayaa in runtayda ka hanaaqo mar jiray iyo waliba dad yoga ku taageersan ba waxaan maqli jiray isku haye kala hayn kala daah meel ma wada gashay abuu macaanu hadalkan imika tirada isu jawaabaya tiktok shalay lama iman dur hal lama iman saddex bilood baa live kaashi socday dadka wax ka gadaa la yaqaanaa 90% waa daarood 90% waa daarood fardal la isugu joogoba bariba waa laakiin runtu waxaanu badan tahay waana lama huraan waana lagu tusayaa oo lagu taabsiinaya TikTok daarood baa hadda ku celinaya ninkii tabar isku haya ha iskeeno hadda koor maxaa tiri daahir cala suu TikTok tuu naga adkaaday baa tiri kolkay aaway war team taaj aaway war tiktok maxaa idin ka dhacay madonna trump baa idin ka habaaray war ninkii daahir cala soo ahaay war ninkii tiktok buu nagaga adkaaday 10 qof ee meel comment ka bixiya 8 kamida sawirkiisa profile-ka u saar 10 qof ee meel maraya 10 baa hawiya oo taageerayaashiisa baa tir sidoo kale waxa mar muuqanaysa adigoo leh qabiil tinsan oo waxba igu biirin waayay ayaan ka dhashay aan qabiil dhan baan ka dhashay maanta waxay i taagan yihiin TikTok istax ama tolka qabiil dhan baan ka dhashay maanta waxay i taagan yihiin TikTok istax ama tolka palatra hada la dhahra do tiri hada ka qabsi marka tibal la idin dooni ma yahay adiga iyo taageerayaashaadaba idinka markaatiis ugu filan social media guud ahaan yaa u badan oo power ku leh waxay nooga jawaabayaan hanad haddaba helay adeer macal waa lagu kala adeegay social media nima reer muqdisho la dhaho muqdisho albanaadiriya nima kaas iska leh ciyaal xamar ba social media iska leh ana ku jawaabayaan su'aashaas kun jeer bal isoo weydiiyay social media ya u badan wala kala la dheerisay dar macan meelaha qaar dhow ugu kala la dheerisay reer muqdisho ayaa iska leh social media dad run doonaysa tabac iyo xamar iyo muqdisho waayo annagla jiray waayabka yaabki san magla jiray aan waxa kala aad ugu qaslay wuxuu yiri anigu Soomaali waan ka tagay tartankeeda macal aqoontayda iyo powerkayga waxa la yaabay buu jeynaa shina la yaatay way sidii 10 milyan baan haystaa buu hadaba su'aal baan ku weydiinayaa abuu macaanu shalayto markii aad la tartamaysay ninka Germany kugula nool maxaa lahaa istagayso hayga tagin la so isku tiir sadayay Oh my god. What is it called? Yeah, yeah. You in a garden. You in a garden. You in a garden. Betty. You in a garden. Oh my god.
waxaan kaloo ku su'aalayaa inta jeer aad tartantay aad badisay dhammaantood markaan wada eego boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxaad ku badisay team touch adiga ayaa ka jawaabay team touch oo inaanu team touch aanu ahay 18 milyan ee uu yahay waxaana tiri sidan ninkaan isaf garanayno oo dantuna midaysay ninkaasaa walaalkaya Hawiya, we love you. Waala dalanay, walaala hayo. Madax madax dhisay. Isaac, duriyada barakeysan. Ilaahay ayay barakeey. Raxan weyn dadka madaxda ah. Ilaahay waxsiye. Jareen Soomaali. Hadda hayaa cashay. Team taaj qabiil maaha wallahi. Kaan taaj. War wallahi qabiil maaha. War dadka saaq. Wallahi qabiil maaha. Hadda waxa iga su'aala. Maxaad isteeday 12 milyan ugu ololan weeyday ugu dagaal gal weeyday iyo baahiyahaaga aasaasiga ay kuugu bixin waayeen kala xaraqaan kaftu buu furay hadalladaadi waxa kamid ahaa in dad wax ilaahay wax siiyay oo naga hanti haystaba tirin masha Allah ilaahay ni barakeeyo sidoo kale waxa kamid ahay waligay aniga oo yimid aragtay ha adaa afkaaga nooga sheegay in uu yahay xaalay toona masaxa sidan hiqda u hay calosha sayuun taalo maanta tan maxaad ka weeyis anta waxa xusuusiyay bulshada Soomaaliyeed maanta dhan waa ooyey ilaahay abuurtay baan ku dhaartay wixii yahay maalin murugo wax kale kama ooyeyin deela san jira dhafo ka san leeyahay sida la socotaa maanta dhan waa ooyey ilaahay abuurtay baan ku dhaartay wixii yahay maalin murugo wax kale kama ooyeyin inkastoo dhacdada aad ka ooyeysay aniguba aad uga damqaday oo la hay taabatay imikadan kula hadlay waan duceynayaa qofka aad ka ooyeysay ila soo dhigaysta muuqaal sida dadkeed marka 7-9 sano oo kamid umurkeyga aan ku dhameystay jeelka waxaan go'aansaday inaan fariintayda gaarsiiyo dhammaan beelweynta daarood meel kastoo joogaan dal iyo dibadba madaxdooda iyo maxaa ku dhacdaa madanayaashoodaba sidaa darteed waxaan ka codsanayaa beesha daarood cid kastoo hadalkaygan gaaro oo kamid a inay iisoo gurmadaan magtaana iga bixiyaan waxaana ammaan helin sidaa darteed mudane iyo marwaba beesha beelweynta daarood waxaan ka codsanayaa inay magta iga soo bixiyaan si gaarana waxa weeye waxaan leeyahay mudane iyo marwaba waxaan la hadlayaa magaca daaroode muddo badan in xidhan baan ahoo moralkii jabae manfac ma lahaa aakhiro dad iyahow magaca reereeda maanta aan inii baahanay mudanayaalo we mudoobiyo kaley dani ku tahay wuu macjuurahay muuqaalkama wiil dhalinyaro ah oo 9 sano ku xidhnaa xabsiga mandheera ee ku yaalla somalilan wiilkaas reerka dilka u haysta oo ninka ka dilay waxay u haysteen waxay yidhaahdeen magtii waanu rabnaa laakiinse magtii buu waayey waxa uu ka codsaday guud ahaan bulshadan 18 milyan inay ka soo bixiyaan magta farmaajo tenay marwiye iyo mudanaba laakiin saad baan ugu xumahay magti ninkaa lagama bixin allah uu naxariisto qabriga ha nuuriyo jannadii firdowsa allah ku macsuumo nin dhalinyaro ah oo ay ka muuqanayso nuur calaa nuur buu ahaa hadalkayga nuxurkiisa u dhaadhaco hadraawi baa laga hayaa mar uu la hadlaya gabadh soo korsaday oo dad ku dul wareegayaan may agoonnimada iyo aabbalaanta shalayta ka arritreen buu yidhi adigana waxaan ku leeyahay 18 milyan may shalayto magtaa kaa bixiyaan oo weliba ninkaa u gurmadaan adiga laakiinse shiino culayo mid baan kugula talinayaa laba kala daah ta warsiga habeenkii tulaya isaaqay tulaya raxan weynay
تلاقي انجليز فقشني تلاقي جيبو ياهي تيم تاتش صياعه هوية وي لوف يو وعلى دلني ولا على حيو ملح ملح بسيط اساك دريه دا بركيسن الهي هي بركي راح وين دك ملح راح الهي وحسي جري مالي هذا هي يا واحد كلتي صفان كمالتي يستاهل 8 مليون شينا لا ترتم يا سيدي 8 مليون الله يحسيه بقى معاي نكو دعينك مركبات وانت بس مركبات سمي وقبتها هل سؤالو كلاك ويدي شالة تمية لهاي نكي لها لو اقاي وقروي هات بين نغط طلم حوو قتشيدي والله ابوه مقرانا يبلا بلسا قاي نوتشيدي شينو محاد كوتا هذا الخابر نوشك لو اقاي وقروي هات بين نغط ما انت انو حالي هاي لو اقاي ودارود لانقاب نغط وحبادن بالاندير انه بيب العرب انه كلان انه اكو هاي ما لا لا ما كان ما انت لم حادنا ليه طبعاً عشان حمركم حيكم ما مهان من اللي بيحصوك لي لو متشوق يسي وحالات التيك توك تحالي سوق لي تاهل على السو وحالو الشيقي إن لو بلميو آن كابتن أيوب سوق لي وحو الشيقي إنه شنية طبعاً حبضوضة بس قولت دي وقوشتها وكل ما ينتونه إله وكنا النبات قلي الله نكاس بحضة بالله تتكوي هارو الدليل مكان نيسا أيام مكتوض الله بحينه لك هلا أورورنا يوم جاهد مجاهد هبات قلي إله وكنا أبو معانا هبات أبو الداهرة ونقول الله يتسكي لها مكنا الله الشيء هو إسا نقول إله هدو كابتن أيوب مجدد كابتن أيوب مجدد نكاس وانه وياه باركتا ماشو جوب يا ها متقانا شن يتوقعات وشن يتوقعات برتاسا لغا توغنيا هبان دم كفتيوب وش وبلج وبلجنا في رأى ماركتا is not chalk لا لا شي داك يا ترى حيسن يا لو غاندا جوكتا ها ها هرت حماسه تعلك اسي مر سالهه تيك توك تي سوشيال ميديا ان وحلا يشين عليها تضيع ياكم بناني وكاد عندما كل أمين السامج مستر عالنا أيوب لكن كابتن أيوب يداهر على سؤال وضع ياسيو ولو مثل ما كنت ليا كود لقى بضيو يستقي يتاقر ياشيسو وين الشب يلا والله أنا ما كنت قناعة عيارت أنا إيقمت وانا أرسلان يمقنا إذا مانشستر وضع ياري وندونا وحنا وكفتن وحنا ورهم تارود أنا جوا إلنا الشيء على أربع كسر وضد عني ولا لذي إذا إجوا وين أي أمسكه يدا نهبك سوتشي ده ننهب رزاق بنا نهي ننهب لنا نجا قبان وان وده دقنا لكن سكفت كوفري حيط يا حمار يا حاس الدم ما شتي يلا كالحناقة دي إلا شنو على بايدي فنتا تتك كمان حسوا الله يستافسي